waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga laysnana gartay in la yeesho shir wadatashi ah. Shirkaas wadatashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku baaqnay wuxuu ahaa shir dibu heshiisiin ah oo stakeholderska ama dadka dan ee Soomaaliya oo dhan ka qayb heli kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo iyo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala arti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wadatashiya uu dhaco bishan soo socota May labadeeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajeynayo inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado, shirkaas inuu noqdo shir wadatashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas marka la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan, sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray golaha amniga qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynayaa inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd awoodaha yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas kasoo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladan 2020 inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aanu aragno in si dhaba loogu wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo wadada uu ku socdo oo ah wadada khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah in la ilaaliyo habka waxqaybsiga ku salaysan isfahamka power sharing-ka, sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo wadooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo, nidaamkiisa garsoorka, si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo dhan waxba ka bilaabin, laakiin waxa lagu sameeyey wadaleexin. Waxyaabaha kaleeto iyadana aan rajaynayo inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn middii 2004 dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009, taasi lama mid ahayn tii 2012 ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn middii ka dhacday meesha la yiraahdo Muqdisho 2017. Tan soo socota ruuxadeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa oo muddo kooban inay halkaa kasoo baxdo golo siyaasadeed oo siyaasadda dalka lagu lafaguro. Waxaa la isla qirtay baahida ugu weyn ee ka dhaxaysa madaxda Soomaaliyeed inay tahay ka shaqaynta arrimaha siyaasadda. Haddii siyaasadda aysan ka shaqayn oo siyaasadda wax la isaga garan, way adkaanaysaa in loo gudbo dhinaca sharciga iyo dastuurka wax ka qabays. Waxyaabaha loo yiraahdo dastuurku waa qabyo waa waxyaabaha weli isfaham la'aanta siyaasadeed ka jiraan. Markii siyaasiyiin loo heshiiyo, waxaa sahlanaanaysa in dastuurka la dhammaystiro dhinaca sharciga, markaasa waxaa loo gudbi karaa in la camal geliyo ama la dhaqan geliyo wixii dadka ku heshiiyo oo implementation-ka loo yaqaan. Waa rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shir miro dhal ah, waa shir Soomaalidu dhan ay sugayso, waa shir caalamku uu sugayo. Annaguna haddaan nahay reer Puntland, waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta ugu fiican oo ugu wanaagsan oo hormuudka aan ka qaadano. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo Soomaaliya danteeda ku jirto. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali darteed u tanaasulno, waa haddii laysla ogol yahay oo la ogaado. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan doodeenna si sharciyeysan oo furan aan u soo gudbino.